qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka ayaa ku soo warramaya in xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay baaq u jeedisay dalalka caalamka, kaas oo ah in lala soo gaadho ama ay ka iibiyaan qalab caafimaad oo muhiim u ah wax ka qabashada fayraska corona. Mareykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalabka ay ka mid yihiin mishiinka neefta ka caawiya dadka uu naqaska ku dhego, daawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka iyo afka lagu xidho, qalabka wejiga lagu xidho, dharka qafilan ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyeyaashu ay xidhaan, iyo kuwo kale oo badan oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunkani COVID-19. Wuxuu sidoo kale Mareykanku dalbaday in codsigiisa mudnaan gaar ah la siiyo maadaama uu fayraskan coronavirus uu ku sii fidayo gudaha dalkaasi. Warbaahinta CNN ee Mareykanka ayaa ku soo warantay inay heshay dokumenti muujinaya in Mareykanku diblomaasiyiintiisa dalalka caalamka u fadhiyo Washington ka dalbaday 20 shay oo agab caafimaad ah, kuwaas oo ay sheegtay in aad loogu baahan yahay xilligan. Ilaa iyo hadda ma cadda inta dal ee aqbashay codsiga Mareykanka. Sargaal sare oo xukuumadda madaxweyne Trump u qaabilsan dhanka ganacsiga oo lagu magacaabo Peter Navarro ayaa wargeyska The New York Times u sheegay in Mareykanka uu xitaa gargaar caafimaad weydiistay Shiinaha oo uu Trump ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban faafidda cudurka coronavirus. Shaqada aqalka cad ee xilligan waxay tahay inaan gacan ka geysto sidii loo heli lahaa wax shacabka Mareykanku ay u baahan yihiin iyo sidii aan u soo iibin lahaa meel walba oo aan awoodno, oo xitaa haddii loo baahdo aan diyaarad u diri karno haddii aan ka soo helayno, ayuu yidhi Mr. Navarro oo u waramay wargeyska The New York Times. Haddii Shiinaha ama dal kale uu hayo maryaha sanka lagu xidho ama golfis ama wax kale oo ay u baahan yihiin shacabka Mareykanku, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, ayuu sii raaciyey. Warbaahinta CNN ayaa sidoo kale ku soo warantay in afhayeenka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu maalmo ka hor sheegay in codsi u tirsadeen safaaradaha dalalka caalamka ay ku leeyihiin Mareykanka, waxaana weydiisteen inay ka caawin karaan ama u samayn karaan agab caafimaad oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunkani, ama haddii ay jiraan shirkado ka howlgala dalalkaas oo Mareykanka u samayn kara. Arrintan ayaa imanayso xilli dhowaan dowladda Turkigu ay sheegtay inay gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo hadda ka mid ah dalalka la daala dhacaya fayraska COVID-19. Gargaarkan ayaa ah qalab lagu baadho fayraska corona oo gaadhaya 500,000 oo Turkigu u diray dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyey wasiirka caafimaadka Turkiga. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Mr. Koka ayaa mar uu khudbad ka jeediyey baarlamaanka waddankaas waxa uu sheegay inay ku hanweyn yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanka gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalinta ay qorsheynayaan in ay xanuunkani ka baadhaan 10,000 ilaa 15,000 oo qof. Waxa uu intaasi raaciyey in hadda ay ka baadheen 10,000 oo qof. Dadka uu ku dhaca xanuunka corona ee dalka Mareykanka waxay tiradoodu gaadhay 18,000 halka 1,300 oo qofna ay u dhinteen. Mareykanku waxa uu hadda ka sare maray dalka Shiinaha iyo Talyaaniga oo ahaa dalalka ugu badan ee laga soo sheegay fayraska coronavirus. Wa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badaas 24.